assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay salaaniya bar idin kadib maanta waxaan idinla wadaagi doonaa insha allah arrimo ku saabsan whatsappka whatsappka inta badan badan waan isticmaalnaa dad badanna way ku dhib qabaan dad badanna markaasi qaab ay markaasi iskaga saaraan ayay laayihin ama qaab ay markaasi wax looga fahansiiya sida adigoona ogeyn in lambarkaaga qof iska qaato kadibna whatsapp group oo kugu soo daro kadibna fiidiyoyo sawiro qaab daran iyo codad badanba ay ku soo dhacaan taleefankaagana oo ka caligmo ama taleefankaaga oo jahwareero maskaxdiisana markaasi wax ka tan weyn ay soo galaan sidaasina taleefankaaga oo ku noqdo mid markaasi gelista iyo ka bixista ay aada u adkaan doonto ilaa aad markaasi wax ka nusqaamiso ama aad ka tirtamahane marka maalin walba intaa fiidiyo tiri laheyd waxaa laga yaabaa inaa iska daneysato taleefankaaga oo qolkaaga kuu dhex yaala ama meel markaasi reerkaaga wada fadhiyaan adoo fadhiyay taleefankaaga ka tagta isagoo bilaalloog ah kadibna gruubkii aa ku jirtay lasoo diro fiidiyooyo qaab daran waad ogtihin dhallinyarada maanta joogto fiidiyooyo aan anshaxa iyo macnaha qofnimada aan u fiicnayn ayay soo dirayaan iyo macnaha sawiro gruubada dhexdooda laysugu diraa waad ogtihin marka ehelkaaga qof ka mid ah taleefankaaga markuu saad iskaga soo dabadhoc inta fiiriyo ama oo isdhaho yacnii galerigeeda eegoo kale markaasi fiidiyooyadii whatsappka lagu soo diray oo galerigaaga ku arko oo markaasi qaabda darnaa taasina ay markaasi reerkaaga ay u qaadan karaan inaad tahay qof xun oo waxyaabahaasi daawada marka haddaba sidee ugu hortegi karnaa labada aan idiin wadana waxay tahay sidee u quruxsan kartaa qaybta chatting-ka ama qaybta wada sheekaysiga aad u saaran kartaa sawirka saaxiibkaaga ama sawirka saaxiibadaada aad u saaran kartaa ama sawir kale oo aad adiga markaasi ka heshay oo kusoo jiitay sidee u saaran kartaa oo aad u bedeli kartaa yacni meesha lagu sheekaysto ee caddaanka ah sidee ugu bedeli kartaa kalar ama sabir sabirkaaga qof ahaaneed ama sabir qof kale ama sabir yacni googlaha kala soo degtay ama sabir ah ka heshay sidee markaasi aada u saaran kartaa qodon qodob oo hadda soo sheega xataa naftirkeeda dad garanaya inay fiidiyogan daawadaan waa laga yaabaa haddii aad hore u taqaanay oo aadna soo booqatay aad baad ugu mahadsan tahay haddii aadan hore u aqoonin oo maanta aad ka faa'iidane waxaan ku leenahay soo dhowow kuwii hore noola joogay soo dhabaada asxaabteeda walaalahayga qaaliga ah walaalahayga hadda dib ka yimidna idinkana soo dhabaada oo channelkani subscribe-ka leegta iyo sheerta ha ka ilaabina leega inoo saarto waxba kaama dhibi doonto leegta inoo saar si aan u helno asxaab sidiinoo kale inagana ama aniga ay igu noqoto dhiirigelin aad baad u mahadsantihiin haatanna ku soo dhabaada insha allah barnaamijkii oo aan markaasi aan gudaha u gali doonno soo dhabaada sheekhiinana hore u soo qaato asxaabteeda sharaxaadda inagoo aanan ku dheeraanaynin hore ayaan usoo sharaxnay marka hadda waxaan geli doonaa oo keliya si toosa whatsappkii tilmaamahana toos ayaad u qaadan doontaan marka awalan waxaad tagi doontaa whatsappkaaga ayaa geli doontaa kadibna waxaad taabsan doontaa saddexda dhibcood ee isdul saaran kadibna waxaad ka dooran doontaa setting waxaan ku hormaraynaa sidee yacni aad iskaaga xiri kartaa gruubada lagugu soo diro fiidiyooyada iyo sawirada iyo heesaha lagu soo diro sidee iskaga xiri kartaa ilaa adiga aada furato mooyaane yacni stroke halkan ayaa tagi doontaa strogen and the data yacni haddii kaleete adigu ogeyn dad badan oo waxaa jira soomaalida data ayaa isticmaashaan simikaarka marka fiidiyooyo lasoo diro asiga isdowlad gareynayo heesta lasoo diro iyada isdowlad gareynaysa marka taas waxay u daran tahay adiga naftirkaaga yacni internetkaaga ayaa markaasi u daran tahay oo si dhaqsale ayay internetka kaaga dhameyn doonaan haddii dhowr gruub lagugu soo diro marka halkan ayaa tagi doontaa oo ku qoran tahay strogen and data marka aa intaas ku dhufsato waxaad imaan doontaa ven using mobile data yaad u ogolaan doontaa aniga waxaa iga muuqda no media halkaas ayaad ku dhufi doontaa waxaad arkaysaa halkan photos audio videos iyo documentary marka aniga hadda tig dhan iyo ma saarno halkan waa banaanta u jeedaan marka ma iisoo geli karo hees oo lasoo diray oo gruub lagu soo diray ma iisoo degayo ilaa aniga aan dejisto sabir gruub lagu soo diray ima soo degayo ilaa aniga dejisto
fiidiyowna sidoo kale iima soo degaayo ilaa aniga aad dejisto. Marka idinka tigt ayaa inta halkan idin saaran oo sax ayaa idin saaran, tusaale ahaan saasoo kale waxaa idin saaran tigtaasi. Haddaa tigtaasi okay aan ku dhaho, fiidiyo walbo lagu soo diro si otomaatiga ayuu igu soo degayaa. Marka tigtaasi ayaad ka qaadi doontaa oo sidaas ayaad ka dhigi doontaa, bilaa tig ayaa ka dhigi doontaa, kadibna waxaad dhigi doontaa okay. Halkaana iyadana waa sidoo kale fotooyinka iyo fiidiyoga iyadana bilaa waxaa ka dhigi doontaa, bilaa saxiix ayaa ka dhigi doontaa, kadibna okay ayaa dhigi doontaa. Qaybtan markii aad sidaas ugu dhammaato waa iskaga bixi kartaa. Halkan hore macnaha wajahadan oo qaybta profilkaaga ayuu ku keeni doonaa. Marka uu ku keeno, marka hadda waxaan geli doonaa habkii qaybtaada dambe. Tusaale intoo kale sidee u bedeli karaa hadda qaybtan oo kale, yacni qaybtan shaashada qofku markaa la sheekaysanaysid sidee markaasi aad halkan u bedeli kartaa. Waxaa ujeedaa hadda waxaa ii saaran sabir tiktok ay saaran, sabir tiktok ay saaran, marka waa bedeli doonaa sabirkaas tiktokga. Waxaa tegi doontaa halkan kan oo saddexda xidig, saddexda dhibcood, kadibna sitikii ayaa ka dooran doontaa. Dabadeedna waxaad ka dooran doontaa chatting. Marka waxaad ku dhufan doontaa halkaani aad u jeedid ee ku qoran tahay wallpaper ayaad ku dhufan doontaa. Wallpaper markaa gacanta ku dhufato, aniga sabir ayaa ii saaran, tiktok ayaa ii saarnaa. Marka adiga hadduu su ku saarneen si toos ayuu wuxuu ku dhigi doonaa galleriyaga ka doono. Marka aniga janji ayaan leeyahay, janji markii aad dhaadid wuxuu kusoo bandhigi doonaa sabiradaani oo asiga ay ku dhahan jiraan oo aad ka dooran karto, ama inay my photos aad ku dhufato. Dabadeed marka hadda anaga my photos ayaan leenahay, fotooyinkeena ayaa u baahannahay, kadibna wuxuu ku geed doonaa sabiradaadii. Marka halkan ayuu sabiradii oo dhan ay ku jiraan, all photos waxa weeye, all photos ayaad ku dhufan doontaa. All photos markii aad ku dhufato, waxaa ujeedaa hadda aniga sabiro meeshaana inay ii diyaarsan yihiin. Tusaale ahaan ayaan mid ayaan kusoo qaadan doonaa kan oo kale sabarka markaasi aad ka heshid, ama midda saaxiibkaaga ahaado ama mid kaada ahaado. Marka qofka markii aad la sheekaysanaysid waxaa arki doontaa qoraaladii oo nadiif ah iyo shaashada ka dambeysa, backgroundka ka dambeeya oo qurux badan, yacni indhadaraandar. Qofka saaxiibtaada xataa waa saaran kartaa oo markaa la sheekaysanaysa xataa wejigeeda yah waa arki kartaa. Marka halkan ayaa waxaa dhigi kartoontaa said wallpaper ayaa dhigi doontaa. Marka hadda waxaa arki kartaa inaan bedelnay qaybteenii dambo backgroundkii. Marka wada sheekaysiga oo kale markii aa qof la wada sheekaysanaysa, marka waxaa ujeedaa in backgroundkaaga dambe uu nadiif yahay, qurux badan uu kusoo baxayo, sabirada stekerada aa isku dirtaan xataa si nidaam ah ayaa ugu arkaysid qaybta dambe ee backgroundkana uu nadiif yahay. Sidaasi ayaana markaasi u bedelin kartaa oo aad uga dhigan kartaa whatsappkaaga, chattingka oo sabirkaaga u saaran kartaa, ama backgroundka aad uga bedelin kartaa. Waxaa umaleynaya inaa fahanteen oo haddii la garateen waa brotherkiina. Ma ka iloobina inaad channelkeena soo booqataan asxaabteeda qaalida oo aad inoohe subscribe-saan asxaabtana aad gaarsiisaan insha allah, like iyo share-ta iyo community-gana waa xaggiina insha allah duwa la idmo. Waa brotherkiina idinkaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.